أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أد نوغو عصبتهاي مع السند kusoowada wararkii ugu dambeeyay weerar madaafiic ah oo lagu qaaday saldhig ku yaala shabeelada hoose madaxweynaha galmudug ahmed abdi kaari qorqor oo afka furtay xubno ka tirsan ururka al shabaab ayaa saacadii la soo dhaafay waxa ay weerar madaafiic ah ku qaadeen saldhiga ciidamada uganda ee ka tirsan howlgalka midowga afrika ee amisom ee ku leedahay deegaanka bariire ee hoostaga degmada afgooye ee gobolka shabeelada hoose goob joogayaal ku sugan degmada qoryole ayaa waxa ay sheegeen inay maqlayeen jugta madaafiicda oo qaarkood kudda ay xerada ciidamada Uganda iyo agagaarkeeda balse ay san cadeyn karin qasaaraha rasmiga ee halkaasi ka dhashay walaal wararka qaar ay sheegayaan in uu jiro qasaare dhaawac iyo dhimasho halkaasi ka dhashay ururka al-shabaab oo ka hadlay weerarkaasi ayaa sheegay in ay madaafiicda ay la heleen gudaha xerada ciidamada Uganda isla markaasina qasaare xoogan ay gaarsiiyeen balse aysan jirin dad madax bannaan oo xaqiijin kara sheegashada ururka al-shabaab wararka ayaa waxa ay intaasii ku darayaan in ciidamada Uganda dhankooda ay weerarka madaafiicyada ka jawaabeen isla markaana dhowr madfac ay ku tuureen deegaanada ku dhow-dhow deegaanka bariire ee gobolka shabeelada hoose wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya deegaanka bariire ee gobolka shabeelada hoose ayaa waxa ay sheegayaan in ay xaaladdu ay tahay mid degan isla markaasina howlaha isku socodka dadka iyo ganacsiga ay si caadi ah u socdaan ma aha markii ugu horeysay oo weerar xoogan ay soo qaadaan ururka al-shabaab kuna soo qaadaan ciidamada amisom inta badan magaalada muqdisho iyo hareeraheeda iyo shabeelada hoose ayay ka dhacdaan in weerar xoogan oo gaadmo ahay lagu dilo ciidamada amisom dhinaca kale qoorqoor oo fariin culus u diray xildhibaanada ka soo baxay galmudug madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug oo ka qayb galay munaasabadda ka dhacday magaalada galkacyo ee xarunta gobolka mudug ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka qoorqoor ayaa marka hore fariin gaar ah u diray xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka soomaaliya ee ka soo baxay galmudug wuxuuna ugu baaqay inay la yimaadaan matalaad dhab ahi iyo sidoo kale waxqabad muuqda afarta sano ee soo socoto xildhibaanadii la doortay hambalyo iyo bogaadin kadib waxa aan idin leeyahay deegaanadiina la socda duruufaha iyo waxyaabaha ku xeeran iyo in galmudug ayaad ugu timaadaan afarta sano ee soo socoto waxqabad aad samayseen ayuu yidhi axmed qoorqoor madaxweynaha galmudug oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in xubnaha soo baxay ay qaarkooda ka aragti duwan yihiin balse muhiimaddu ay tahay waxqabad muuqda dhinaca kale madaxweyne qoorqoor ayaa soo hadal qaaday doorashada weli socota maadaama la dhaafay 15 Maarso oo lagu ballamay in lagu soo gebagabeeyo doorashada golaha shacabka wuxuuna ka digay in mar kale dib loo sii dheereeyo xilliga doorashooyinka hadalkani ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan maamulada galmudug iyo koonfur galbeedda ay ku guuleysteen in waqtigii loo qorsheeyey ay ku soo gebagabeeyaan doorashada qaranka musharax madaxweyne abshir veero ayaa ka soo jawaabay hadalkii ka soo yeeray axmed qoorqoor hadalkaasi oo ahaa in uu ka shaqeeyay dimuqraadiyadda abshir veero oo safar shaqo dibadda ah kaga maqan dalka ayaa aad ula yaabay hadalka ka soo yeeray axmed cabdikaariye qoorqoor ayaa sheegay in uu doorashadii galmudug si cadaalad ah u maamulay laakiin hadalkaasi waxaa ka diiday musharax madaxweyne abshir veero oo ka mid ahaa shakhsiyaadkii galmudug iyo soomaaliya dib u dhiskeedii qayb weyn ka qaatay musharax madaxweyne abshir veero oo hadalkiisii ku bilaabay ayaa yidhi axmed qoorqoorow maxaad u taqaanaa dimuqraadiyad halkee ayaad wax ka soo baratay ilan dadka waa is yaqaanaa ee dadka iskuma dhuunte waxaa xaqiiqi iyo markhaati ku haynaa inaad ku tumatay kuraastii baarlamaanka 11-aad ee soomaaliya ee galmudug taalay lacagna aad ku bedelatay waxaan haynaa xogta doorashadii galmudug ka dhigtay beec mushtarka aad adigu leedahay aadna hilmaantay inaad shaqaale aad u tahay shacabka galmudug iyo danta galmudug qoorqoor galmudug dib ayaad u dhigtay waxaad dib u dhigtay waxaan ka soo shaqaynay sannado badan waxaad iska horkeentay beelihii galmudug degnaa baarlamaanka galmudug waxaan ugu baaqayaa in maamulka fadhiidka la haray ay wax ka beddelaan sida ugu dhaqsiyaha badan galmuduga waxaa ka jira abaaro saameysay shacabka ku dhaqan oo ilaa hadda wax aan laga qaban waxbarashadii iyo caafimaadkii oo liita galmudug iyo aniga oo faraha ka sii baxay beelaha dega galmudug aanan heshiis ahayna ayuu yidhi shacabka waxaan ka codsanayaa inaad sabar u yeelataan ninkan gabalkiisa dhacay waa in aan ka shaqaynaa si degdeg ah annagoo midaysan oo danteena ka shaqaynayno mustaqbalka caruurta galmudug eegayno saan ninkana u sagooti lahayn si degdeg ah waa inaan ninkan iska saarnaa oo karaamada xun inuu soo hooyey qorqoorow xusuusnow galmudug
اسكما ديسمين اي ابو ياشينا هويو ينكينا اي عرورتين ديگو دا ايا كو داتي قميستي لا يو حدا اديگنا وحاد عادو كدقتي ان قلم دوك اي تحيسو حراشا واتسكو كيسو جيدسي وان اسبرانينا ان عن قلم دوك اي صوماليا ليغا تابن كرين اديگا ايو كوو كولمزكا او هنگوري دونكا اي مامولا قبلا دا ايو فدرالكا وقدن بين وحانا وقت كو بحينينا سيعانا شعبك قلم دوك وقهرو ريجين لحينا maamul ka fadhiidka ee qorqor fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasi ah midowga musharaxiinta mucaaradka oo taageeray go'aankii gudiga doorashooyinka qaranka taliyihii hore ee qaranka Soomaaliya inda qarshe farmaajo wuxuu keenay saddex arrin oo ciidanku ka dhismila yahay aan ku horeeyo golaha midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa si weyn u taageeray jadwalka cusub ee uu soo saaray gudiga doorashooyinka heer federaal kaasi oo dhigaya in 14ka bisha Abriil la dhaariyo xilibanada cusub ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya waxayna maamulada uga digeen faragelinta ay ku hayaan arrimaha doorashooyinka gudiga ayaa sheegay in dib u dhaca iyo daahitaanka sanad ka badan ee doorashooyinka dalka ay sababtay firaaq dastuuri ah iyo halis ku timaaday sharciyada iyo waliba jiritaanka hay'adaha dastuuriga ahi golaha midowga musharaxiinta mucaaradka wuxuu soo dhaweynayaa jadwalka dhammaystirka doorashooyinka 2020-2022 ee ay soo saareen gudiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ayaa lagu yiri qoraalka golaha ayaa ka dhigay faragelinta maamulada ee dhammaystirka doorashooyinka dalka iyaga oo cadeeyay in kaalinta dowlad goboleedyada ay ku eg tahay fududeynta doorashooyinka ee deegaanadooda golaha wuxuu adkaynayaa in la dhowro qodobka 66 ee dastuurka lana raaco soo jireenkii doorashooyinkii 2016-2017 ee ku aadanaa mas-uuliyadda gudiga kumeelgaarka ah ee la xiriira waqtiyeynta dhammaystirka howlaha doorashooyinka ugu dambeyntii waxa uu goluhu ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed xukuumadda iyo beesha caalamka inay gacan ku siiyaan gudiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal meelna loogu soo wada jeesto cid walba oo isku dayaysa carqaladaynta dhammaystirka howlaha doorashada sida ku cad jadwalka gudiga fid 16ka bishaani ilaa 23ka bishaani ayaa la qorsheeyay in la soo ururiyo dugumintiyada xilibanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyadoo 24ka ilaa 29ka la qorsheeyay in la hubiyo dugumintiyadaasi dhinaca kale taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka jeneraal daahir aadan cilmi indha qarshe ayaa soo bandhigay saddex caqabad oo waaweyn oo ciidanka Soomaaliyeed uu ka dhismila yahay kuwaas oo nidaamka farmaajo uu la yimid sida uu sheegay nabad iyo nolol markii ay timid waxaa isbedelay nidaamkii dhismaha ciidanka Soomaaliyeed saddex qodob oo sii duminaysa rajada dhismaha ciidanka Soomaaliyeed ayay la timid ayuu yiri jeneraal indha qarshe oo tiriyay caqabadahaasi qodobka koowaad ugu horeyn waxa uu sheegay in farmaajo uu ku shaqeeyo qorshe ah in ciidanka ay soo qoraan wadaado iyo odayaal dhaqan isla markaasina askariga lagu qoro heybtiisa wadaado ku heyb ah iyo kaabo qabiil haddii ay soo qoraan askarigaasi wuxuu aaminayaa odagii soo qoray ee ciidanka ku soo darsaday wax wadaniyad iyo daljaceyl ah soo geli maayaan maadaama uusan marin wax imtixaan ahi oo adeerkiisa uu keensaday meesha wadadii qarannimada arki maayo oo wadadii qabiilka ayuu qaadayaa askarigaasi ayuu yiri indha qarshe qodobka labaad wuxuu sheegay intii farmaajo uu xukunka joogay in shir ka dhacay London Ingiriiska lagu go'aamiyay in nidaamkii hore laga leexiyo dhismaha ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo awoodda wax laga siiyo dowlad goboleedyada dalka heshiiskaasi wuxuu dhigayay in ciidanka jooga deegaanada dowlad goboleedyada aan taliyaashooda la bedeli karin ama la magacaabi karin iyadoo aan ogolaansho laga haysan madaxweynaha maamulkaasi mar labaad ayuu ciidankii ku laabtay gacanta qabiilka maadaama taliyaha ciidanka uusan wax awood ahi u lahayn inuu ciidanka u bedelo deegaan kale oo ciidankii xuduudda ayuu yeeshay qodobka saddexaad waxaa dhici jirtay mararka qaar in saddex nin oo walaalo ahi ay jagooyin waaweyn ka hayaan ciidanka maanta taasi ma jirto haddii aad sargaal bedelayso waxaa lagu leeyahay nin qabiilkiisa ahi oo lagu bedelo raadi laakiin ciidanku reer hebel kuma shaqeeyo waa inaad hesho nin kartida jagada loo magacaabay leh ayuu yidhi jeneraal indha qarshe oo ugu yaraan laba jeer soo noqday taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu sheegay dhibaatada ugu weyn ee haysata ciidanka Soomaaliya inay tahay in sargaalkii la bedelo booskiisa loo raadiyo sargaal ku qabiil ahay
وقدم بنتي إن دقر شوحه كدير ينيدام كلام مري اسمها أيضا كحوق دل كأيهانان كلام ماملو إسقاط تصال وسقاط أيضا كأبريل لبكوني كويل باتن كي كهري مد مدة كرر سيجي يكو الدفاعي مقدشة كده دجالمي تاسو كل ولجد مدعين وحانا أصوب هاي قبيل كلو قري أيضا كأسكري قادير كي سقرتي إسقاط ayu aaminsan yahay ee malahan aaminaad iyo wadaniyada qaran ee qabiil ayuu aaminsan yahay dibka ugu weyn ee Soomaali haysta waa al shabaab waxaa la rabay in ciidanka uu la diriro sidoo kale waxaa la rabay in askariga loo bedeli karo meeshii la doono laakiin awoodaasi waa lumiyay taliyuhu ayuu yiri general Dhuhane Maxamed Cabdullaahi farmaajo ayaa ku faanay in awoodii ciidanka uu dib u soo celiyay hasa ahaatee umada Soomaaliyeed wali maysan arkin ciidankaas awood leh oo sheegayo dhawaane farmaajo in ay Muqdisho hareeraheeda ka sifeeyaan ururka Al-Shabaab iska dhaafay ilaa afgooye ayaa maanta nabad ahayn dagaysto ogow hadaan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatooyinka dalka